waxaa sharaf weyn iyo ammaanta inaan hortiina soo istaago anigoo u tirtamayo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo aqalka sare anoo aaminsan inaan u leeyahay khibrad waayo aragnimo inaan ka qayb qaato guddoonka aqalka sare. Mudane guddoomiye mudnaal, taariikh nololeedkayga wax yar haddii aan idin ka sheego, waxaan kasoo shaqeeyey aana joogay dalka Ingiriiska muddo 15 sano ah anigoo ku shaqaynayay qaranimo. Waxaan kasoo shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo qareeno ah oo London ku yaallo anigoo u adeegayay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo ku cusubneed marka dalka Ingiriiska, kuwaas oo Soomaaliya kasoo hijrooday. Waxaan qaban jiray keesaskooda, waxaan geyni jiray maxkamada. Waxaan dareemay intaan ayaga la shaqaynayay culays weyn dalkan uu ku jiro, dad badan dhibaatooyin ka cararay, yan keesaskooda galay. Waxaa ii muuqatay marka in loo baahan yahay dalkan in dib loo dhiso, dadkii aqoonyahanka ahaa dalka ka qaxan in dalka dib ugu soo laabtaan si dalkeena wax looga qabto. Waxaa aad iyo aad ii dhaqaajiyey keesaska dadka qaar oo dalka ka qaxay dhibaatada gaartay oo cadaalad darro baahsan aad iyo aad u dareemaya. Waxaan is iri, haddii la helo cadaalad dalkeena, waxaa weeye dad badan way ku soo laabanayaan. Taasaa isoo dhaqaajisay, waxaan ku soo laabtay dalkeena. Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo xubin guddiga madax bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee guddigaas oo aanay 3 sano ku dhowaad aan xubin ka ahaa. Guddigaas wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u ballaaran, maantana halkan looga dhawaajiyey ahmiyada ay leedahay dib u eegista dastuur. Guddigaas 3 sano wuxuu diyaariyey 3 option mise xulul oo Soomaaliya wax karo, xululkaas oo loo gudbiyey baarlamaankii 9-aad, haddana baarlamaankii 10-aad, haddana baarlamaankii 11-aad loo gudbin karo. Taas waxaad ka dareemi kartaan in aan aqoon iyo khibrad dheer aan u leeyahay dastuurka ku meel gaarka, aan garan karo meelaha loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo iyadoo la fiirinayo cutubka 11-aad. Mudanyaal mar weyn, waxaa kale aan qayb ka noqday Ilaahay fursad i siiyey dowladdan marka la dhisay 2017 waxaa la ii doortay, waxaa la ii magacaabay wasiirka cadaalad. Anu aad iyo aad u jeclaa bahda cadaaladda in wax badan aan ka bedelo. Daraaso dheer aan ku sameeyey, waxaa ii muuqatay in dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo bahda cadaaladda guud ahaan xeerarka garsoorka, xeer ilaalinta, ururka qareenada, notaayooyinka, barnaamijka u helidda cadaaladda dalka dhan, iyo nidaamka federaalka oo cadaaladda oo loo yaqaano justice model, yaani hanaanka cadaaladda. Waxaan diyaarinay heshiisyo kuwaas oo aan dowlad goboleedada la saxiixinay, welina dib u eegista dastuurka ay ku jirto. Waxaan aaminsanahay cadaaladda inay halbowlo ay u tahay degenaanshaha Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay golaha adeega garsoorka in la dhammaystiro maxkamada dastuurka in la sameeyo si tafsiir oo saxa ay ugu bixiso xaaladaha dalka ka jiro. Waxaan kale Ilaahay fursad i siiyey inaan noqdo wasiirka gaashaandhigga anigoo ka qayb qaatay dubhabeynta ciidamada iyo shuruucda lagu dhaqo ciidamada si loo soo saaro ciidamo karta leh oo difaaci karo dalkeena, dadkeena iyo diinteena. Waxaan aad iyo aad
ودد علي اسكو حرك ciidamada qalabka sida iyo sidii loo heli lahaa guud ahaan ciidamo qaran oo amniga dalka la wareegi karo taas oo aan ka shaqeynay heshiisii caalami ah iyo AMISOM in hadda maanta lagu wareejiyo Artemis taas oo aan heshiisiyadeeda iyo habkii dowladdeena ay ula wareegi lahayd guud ahaan dalka amnigiisana aan ka soo shaqeeyay meelo badana aan la tagay waxaan kale aan ka mad noqday gudiga amniga qaranka 5 sano la soo dhaafay oo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo madaxweynaha ka mid yihiin gudigaas oo aan aad waxa aan ugu ogahay waxaan kale ka mad noqday gudiga amniga iyo cadaalada golaha wasiirada heer hoosaad waxaan tala sharci bixin jiray meelaha looga baahan yahay in tala sharci looga bixiyo waa taas oo aan ula dan lahaa dalkeena in la toosiyo mudanyaale aan mar wooyin aqoontaas iyo khibradaas waxaa igu dhalisay maadaama aan laanta fulinta wax badan ka soo shaqeeyay inaan noqdo senata aana ka shaqeeyo golaha sharci dejin waxaa iga soo baxday daraasadii aan sameeyay dibuugista distorka mannamada qaranka ilaalin ay u baahan tahay maadaama dalkeena burburay sababta distorka looga dhigay nidaam federaal ah waxaa aasaas u ah in la ilaaliyo mannamada qaranka maadaama federaalaynta ay tahay dowlad goboleed kasta in meesheeda awood lagu siiyo la dhiso awoodihii oo yaalay caasimadana la daadejiyo taas waxay siinaysaa dadka tuulooyinka ku nool inay awood khaas ay yeeshaan dowlad goboleedadana ay daadejiyaan awoodii dowlooyinka dowlad goboleedadana awoodii hoos dowladaha hoos u daadejiyaan marka arrintaas waxay ugu dhalisay in hirgelin iyo aqoon ay u baahan tahay marka waxaan insha Allah khibradeyda ku biirin doona anoo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad la shaqeynayo khibradeyda inaan ku biiriyo mada labaad oo aan ayadana muhim u ah aqalka sare in ayadana in la dardargeliyo dib u eegista distoorka iyo in golaha adeega garsoorka iyo maxkamada distooriga ay muhim aad u tahay ayadana ka qayb qaataan waxaa si kale muhim aad waan u arkay labada aqal si ay wada shaqeyn lahaayeen awoodahooda dabcan waxaa lagu qeexay distoorka ku meel gaarka laakiin xeer hoosaadii ayagada naftooda awoodaha lagu qeexay si lasu waafajin lahaa gudiidaas waxay u baahan tahay khubaro sharci ayay u baahan tahay marka waxaan aaminsanahay inaan khabiir sharci ahay oo arrintaas aan samatabixin karo wax weyn aan ka qaban karo midda aan horena ugu hadlay haddana ugu hadlay dib u eegista distoorka waxay aasaas u tahay dalkan deganaashidiisa xagga siyaasada xagga maaragtay awood qiibsiga awoodaha dowladda federaalka awoodaha dowlad goboleedada khayraadka qiibsigooda iyo guud ahaan horumarinta dalka arrintaasina waxay ku qotantaa nidaamka federaalka maaragtay in la dardargeliyo waxaan aaminsanahay in arrintaas wax weyn aan ka qaban karo midda saddexaad oo xigta horumarinta aqalkan sare shaqaalihiisa senatarada iyo xalal helidda arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ku hareereysan aqalka sare waxaan aaminsanahay anagoo la shaqeynaya gudoonka in arrimo badan oo aan ka fikirayo inaan wax ka qaban karo ay jirto waxaan rajaynayaa insha Allahu in dhaqaalaha loo heli karo tababarna la heli karo xiriirka caalamiga oo la sameyn karo dowlad xiriirka caalamiga oo la sameyn karo dowladaha federaalka kuwaas kulli waxa aan soo daraasay oo qoon badan aan u leeyahay aan aaminsanahay in aan wax ka qaban karo ugu dambeyntii waxa aqalkan u baahan yahay in la dajiyo qorsho hooleed 4 sano soo socoto oo taabanayso dhinaca kasta qorsho hooleedkaasna laga ansixiyo aqalka marka qorsho hooleedkaasna loo fuliyo sidii loogu heshiiyay
madda ugu muhiimsan oo kala aan ku dari lahay hadalkayga arrimaha xuquuqul insaanka muwaadiniinta meel ay joogaanba iyo ilaalinta cadaaladda iyo sareynta sharciga waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muwaadinka ma dareemayo inuu nabad qabo dowladdiisa ay tahay dowladdii markaas uu joogo ilaa muwaadinkaas xuquuqdiisa la sugo. Dadkii u dagaalama lahaa muwaadiniinta xuquuqdoodana aniga way, taasna lama heli karo anigoo helin nidaam cadaaladeed oo dhammaystiran iyo nidaam dowladeed oo ku dhisan saddex laamood: laanta fulinta, laanta sharci dejinta, laanta garsoorka. Laamahana waxaa waaye waa inay kala madax banaanadaan. Madax banaanadana waxay keenaysaa laan kasto in kormeerkeeda iyo la xisaabtinkeeda ay u madax banaanaato, in laan kale ma aragtay ay awood ku maqoonin. Marka taasna in aan taabagelin doono yaan rajaynayaa. Mudanyaal imar weyn, anoo khibradaas iyo aqoontaas u leh dowladnimada iyo shuruucda dalka, waxaan aaminsanahay haddii aan aqalka sare aan ku soo biiro guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan baal fadhiisto. Waxaan rajaynayaa wax badan inay noo hirgalayaan xagga shuruucdii oo loo baahan lahaa khabiir oo dibadda laga keeno in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay heli doonaan. Sidaas daraaddeed anigoo u danaynayo danta qaranka, waxaan idinka codsanayaa in codkiina isiisaan. Waana salaamadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.